بسم الله هذا أول فرح سنة ولكن شافعنا ما أنت نصاب وقته هاي فكابد المغرسي هذا كره بدن marka ugu horeysa inaan ogaano waa kuma malafsade aygu saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar ninaasteeda ama dadka ay garanayaan waxay tahay malafsade saddexaas inaad guursato sidee kugu suurta gashay ما شاء الله والله waa wax inta ugu badan ee dadka dhalinyarada aniga yaqaano ama dadka igu dhow dariskayga xataa ahaatee ay ku mashquulsan yihiin waan dadaalay laakiin rumeynteeda Ilaahay baa iska lahaa alxamdulillah waxa ii suurta galiyay ama Ilaahay ka soo koob i garab istaaga waxay tahay waa marwooyinkayga oo ayaga raali iskaga ahaa ama go'aankayga ama habmigayga ama waxa aniga aan u baahnaa in aan helo ila rumeeyay ayagana igu garab istaageenna boqolkiiba boqol oo mahad celinaya walaalkii Allahu akbar marka su'aasha intaas ugu baxay Shaafic su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay waxa la is weydiinaa nin dhalinyaro oo 20 jir oo saddexaas geesaha ay ka fadhiyaan oo saddex saxaas ah ku qanacsan yihiin sidee macnaha ku dhici kartaa طيب كود كويشن ما شاء الله والله waxay igu suurta gashay waxay tahay horta gabadhaan guursaday gabadhaan markaan guursaday marwadeedii koowaad waaye Allah khayr ha siiye kadib maadaama aniga aan u sheegay aan ku dhahay waxaan rabaa inaan booskeeni aan soo buuxiyo oo aan ilmaheeni badsano aan ku dhahay ama ra'yigay ahayd ayadina hadal igama gelin waxay tir igu garab istaagtay oo mid kaleete waxa waaye way soo dhaweysay example hal mid aan ku sheegayaa qofka marka xiriir la sameynayso waxa laga hadlaa waxay tahay waa serious inaan dhado walaal ani inaan guursadaan rabaa hamigeygu waa saas waa ila cunay waa ila cabay waa ila ceeshay macnaha hadeena qofka markaas iyo dahabaan rabaa iyo guriyaan rabaa ee dhahdo qofkaas guur iyo nolol diyaar ma iska deynaysaa marka gabadha marka aan haasaawayo gabadha marka la haasaawayo aan la hadlaayo waa u sheega waxaan inaan xaasaar leeyahay waxba kama qariyo marka maadaama ay arkeen ani dheernaanta igu jirto iyo reactionkayga markay arkeen oo aniga aan nolol iyo wax qurux badan aan diyaar la markay arkeen kulli ayagina waa soo dhaweeyeen oo runtii daacadnimadaas un bay igu soo raaceen aasha kala raba inaan ku weydiiyo waxay tahay oo muhiimka ah oo isla isweydiinayo maadaama aad tahay saddexaasna isla nooshihiin waxa la yiri Soomaaliya waxa ku mahmahada Carabi ilka iskugu dhow labadooduna waa isqoomaane bal sidee macnaha hadii ay timaado lacala in la isharufo ama si la soo fiiriyo sidee waxa lisaa su'aashan hadaan kaaga jawaabo walaalkay waxay tahay marba hadaa aragto dad meel ku wada nool ama dad wax isku darsanayo waxa horta lama huraana inuu meesha imaado waxa la rules macnaheedu yahay sharciyo rules kaas qof walba qofkii ka soo gudbo la ciqaabo qofkii oo rules kaas raacana meeshiisi oo sidii ay ahaato lagu awaal mariyo waxa jir rules kaas haduu ka baxo waxa qofkii waa la ciqaabo ayagan raali ku wadayeen maadaama aad bir sharciya degsan oo labadu saddexdaas xaas hadii macnaha meesha wax yimaadaan sharciga degsan qof kasto kamid in lagu qaadan hal ay ku yihiin bal sharcigaas muxuu noqon karaa ruleskiina anaga hadda waxaan dad meel ku wada nool hal weel ku wada ceesha hal goolna wada shaxda gabdhahayga aad u jeedaan waxa waaye xilliga aysan anaga aanan wada joogin waxay sameeyeen horta waxaan baraa quraanka ma sha kale to jirta dhanka maadigana waa ka caawiya halkii malafsaadi hal mar aan kula kaftamo inaan saddexaas guursado waxay ku xiran tahay inaan guriyo badan leeyahay inaan hanti badan leeyahay inaan nin lacag haysta aan ku xiran tahay ruleska noo yaal waxay kamid ah in case gabadhaana waxay gabadhii weyneed oo marwadi waxa qaladka kala gabadha ma sha Allah qalad uu iman kara bilaadan way Carabi ilka isku dhaw xataa waa isgaaran saas badidin ma sha Allah markay gabadhan qaladkii gasho hadii aan markii aan habeenkii aan imaado guriga ama aan shaqadeeda ka soo faaruqo hadii aan quraankii ama maadigii aan ka rabay ee ka bixi weyso ayadii hadana qaladkii gashay markaas ba qaladkeed maliya oo waxaan ku sameeyay macallinnimo anigoo ah oo aan ka baxay booskii xaajinimadii waan garaa ma sha Allah number 1 waxa loo baahan waxay tahay waa alqanaa in meesha jirto qanacsanaan exactly hadda aniga waxaan deganahay waa laba qol ma sha Allah aan ku soo guursaday marwadeed koowaad khayr Allah siiyo marwadenkayga dhan ma sha Allah labadaas qol kamid ah aniga degan waxa soo har waa hal qol waxa degan saddexdeed dambe ma sha Allah habeenkii ayaga soo xilqaamaan qof walba habeenkii gabadhaas oo waxa waaye ma sha Allah faatixada wada akhrineen ayaga iska soo saaran alxamdulillah marka number 1 waxa loo baahan waa alqanaaca walaalkay